warbaahinta qaranka soomaaliyeed sida telefishinka qaranka iyo sidoo weliba radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya maanta waa may kowdeeda waxayna ku beegantaha bisha may dabcan hal sano ka hor markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyadoona madaxweynaha dowladda soomaaliya maanta sidaan hore idinkugula sheegnaba uu la hadlayay boqolaal dadweynaha si toosa ula hadlay kuwaas oo su-aalo weydiinaya haddaba dadka aan janis ku helin inay madaxweynaha weydiiyaan su-aalahooda ayaanu rabnaa in aan weydiino waxay jeclaan lahaa inay madaxweynaha weydiiyaan waxaynu markaan jeclaa inaan soo dhaweeyo da-yar dabcan ka mid a kuwa subaxyada u kalaha goobaha waxbarashada dabcan waa dugsiga dhexe waxaan kaaga muuqatay dhirka ay wadato ee jala waad mahadsan tahay adoo magacaada ku bilaabaya marka ugu horeysa ku soo dhawow warbaahinta qaranka soomaaliyeed marka xigta maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat marka hore magaceyga waa aaliya axmed maxamed iskuulkaan dhiganayana waa macalin jaamac birimbiri secondary school maamula horta madaxweynaha ayaan dhabeed markaan aan kulanka la helnay waan waynay fursad aan ku hadalno ama wax aan ku weydiino laakiin alxamdulilah ilaah ayaa mahad iska leh maanta ayaana jaanis ku helnay waxaana madaxweynaha ka codsanaynaa in marka hore imtixaanka dowladda hadduu allah idma shanto bisha sanaad ayaan gali rabnaa imtixaanka marka hore waa in loo sameeyaa mid cadaalad teeda kale waxaa ka suko maadada technologiga ma haysana mudane madaxweyne baraatika badan waana caada ugu cabsanaynaa maadadaas marka waxaan baahannaa kistaan yar dhiman inaan janis weyn aan ku helno maadadan baraatika inaan naga siisid sideeda kale hadduu allah idma imtixaanka ilaah uu nagu soo guuleysiina waxaan doonaynaa fasalka foomamne inaan uniformkayga iyo buwaagteyna asxaabteyda iyo anig kulli macalin jaamac in free noogu dhigo ardayda foomfor dhammaynaysana waxaan rajaynaa kuwaan awoodin waxbarasho jaamacadeed in jaamacado free loo sameeyo maamule madaxweyne waa ku salaama anigoo ee magaceyga caaliya axmed maxamed waata dabcan caaliyo waxay ka dhawaajisay isla markaasna ku nuuxsatay arrimaha waxbarashada si gaara dabcan su-aasheed waxay ku qotantaa in si cadaalada loo saxo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka foonfoor oo dabcan mid sanadlaah oo ay galaan boqolaal arday soomaaliyeed oo kuwaasoo ku nool magaalada caasimada muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka dabcan waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee dowladdu dabcan muddadii hadda halka sano ah ee ay jirtay iyo sida weyn uga shaqeeday iyadoo ay jireen shirar waxbarashada lagu horumarinayo oo dabcan ka dhacay magaalada caasimada muqdisho caaliyo waxaan rajeynaynaa in su-aasha ay weydiisay madaxweynaha ay si toos u gaarto isla markaasna jawaabteeda dabcan ay heli doonto iyadoo oo ficla waata daawadayaal barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa markaan waxaan jeclaalaha inaan soo dhaweeyo muwaadinkan kale si asagana su-aalihaa uu qabo markaasi uu usoo bandhigo waa maadsantaha muwaadin warbaahinta qaranka soomaaliyeed ku soo dhawow dabcan maanta madaxweynaha wuxuu wajahayaa boqolaal shacaba oo si toos u weydiinaya su-aalo ay ka qaban nidaamka dowliga ah adiga maadaama janis aad u helin in madaxweynaha aad la kulanto kana mid noqoto shacabkaas maxaad jeclaa lahayd oo su-aal hal iyo laba ah ood warbaahinta qaranka u marsiinaysa ina madaxweynaha weydiiso madaxweynaha waxaan weydiin lahay horta madaxweynuhu aada u wanaagsan yahay shaqadaas oo hadda u hayo howlgallada uu dalka ka hayo wax kasto ilaa markas kale waa la soconaa aad iyo aada ugu fiican yahay sidii hore markuu kusoo noqday xilka markii hore kusoo dhaliilo badanaa loo jeedaay annaan haddaan toos u muuqan laakiin hadda si toos ayaa hore waxaa loo jeedaa qof wax ku macnaha dhahdo oo dhahdo maanta madaxweynuhu saan waayo madaxweynuhu waxaas ku liitaa qof meel lasoo fadhiisato dhihi karta waa lala-ayo markasta oo markaa aniga madaxweynaha is aragno waxaan inaan weydiiya jeclaan cadaalad soomaali u sameeyo dhiiga soomaaliya oo dhan uga hirgasho dowladnimo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash u helno aan u gaarno horumar madaxweyne waxaan ku talihaa inuu cadaalad ka shaqeeyo nidaamka iyo waxaa socahayo iyo barnaamijyada oo wax ku fuli lahayana dad cadaaladda ka shaqeeya uu ogyaha u marsiiyo si loo helo nabad waarto ummadda soomaaliyeedna heer u gaarto oo heer sare u gaarto aada u maadsan yahay muwaadinkaas asna wuxuu ka hadlay arrimaha cadaaladda waxa uu dabcan madaxweynaha u bandhigay su-aal muhiima taa oo ah arrimaha cadaaladda in wax ka qabadkeeda la jibaaro la sii kordhiyo waa maadsan yahay muwaadinkaas waata daawadayaal weli waxaan ku sugannahay halkan oo ah suuqa xamarweyne ee magaalada caasimada ah ee muqdisho ee degmada xamarweyne dabcan waxaa idin muuqanaya goobo ganacsi oo aada u waaweyn oo markaasi kala duwan
waxaan halka ku sugan muwaadiniin kala duwan oo isku jira dhalinyaro iyo waliba waayeel iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada marka waxaan jecelahay soo dhaweey muwaadinkan kale ee adoomaas soo dhawow ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawow madaxweynaha maanta wuxuu jeeyay boqolaal dadweyne ah kuwaas su'aalo si toos u weydiin doona maadaama aad ka mid ahayn dadkaasi maxaa jecelaan lahayd su'aalaha oo hal iyo laba warbaahinta qaranka u marsiinaysa waad weydiin lahayd madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya بسم الله معي وأحمد على المدح وناس ولا تقاشة ودين لوحيد مجال هذا منطقة حوا منطقة صدق من أمريكا مجال هذا حوا أسكب بسنت هاي الروع أسكب ده وحوا دون تجي أسكب فليا اللي بعطب منطقة مجال هذا كقبع وحوا مجال هذا حوا بعطب يعني مياشة دي بحمين إن حل بيت جامية ولا مجال هي الله صنع إلى الله صنع يا عمران دي بحمين مجال الله صنع بحنطة كلية وحاول مجال هذا مقدشة كلية ولا سيستم في عنه هذا مجال مقدشة ولا سيستم في عنه ضل كده وحاول وهوين صماها مركب وحاول مجال مقدشة كلية ولي أوصى وحاول أبغى لقصة بحمي وحاول لقصة تمام ولي أسيستم كذي لدتشي مركب حاله هلا هذا عيد ما يكره ما شاء الله عيد ما حوجا مجال وحاول توجدي يوم حاله هتري يوم ديار ورد يوم ولا نست لكن ده وقت مجال تلو حاول اللي مش بسنين sidoo kale biyo waxa wadooyin ku iska yaalan meel mar mar ahan waxa way qofka xanuunsan isbitaal wuxuu rabaa meelahan ku yaala meel oo wado uu maro malahan in waxa way xitaa dib mootooyinka wartaan waxa way meelay xaafada ay marayeen jaam lagu noqonaa hadartan haymeel dhowta aniga gabar yar aniga xanuunsan xaafadanada maxaa dhici jiray soo qaadana isbitaal maxaa dhici jiray bintin kara gardiin kari amagnay wado aan umarnaan weyn waxaasna waxa way bii magaalada ay laamiyasho dhamaayaga xirta bii oo meel la marmala marka waxaan dhihiraa magaalada dibaxmeen oo baahan tahay wadooyinka jaban oo dhiso meelaha biyuhu ay fariistaan maxaa la jeeyay loo sameeyay biyuhu maran oo teer iyo xilliga roobka meel dhowtada teer iyo xilliga maxaa way bii waa yaalan oo booyadana loogama dhuuqin maxaa la dhihi jiray ilan laba sameyn marka in oo ilo loo sameeyo maxaa la dhihi jiray ay u baahan tahay roobku maxaa xilligan oo bilow yahay iyadoo roobka xilligan oo bilow yahay magaalada xawaay meel mar leey ha marka waxaan dhihiraa waa maasi yahay muwaadinkaas dabcan wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta ka hadlaya su'aalooyin uu badan yihiin wax ka qabadka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dabcan ay ka jirto dhiiqo iyo sidoo kale jaam marka muwaadinkaas wuxuu ku nuuxsaday in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho maadaama magaalada ay tahay magaalada madaxda dalka wuxuu dabcan codsaday in wax laga beddelo wadooyinka ciriiriga ah iyo sidoo kale meelaha magaalada iyo biyaha wasaqda dabcan waa arrimaha la xiriira magaalada caasimadda Muqdisho barnaamijkeena ayaan weli daawanaysaan idinkoo nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale radio Muqdisho codka jamhuuriyadda marka la waxa soo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed oo ardayada oo dabcan astaanti ardaynimo ay ka muuqato oo wadata dharkii dugsiga dhexe aad baad u maasan tahay dabcan magacaaga ku bilow marka xigta ku soo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta wuxuu jeeyay boqolaal shacab ah waxay weydiinayaan su'aalo dabcan hadii maadaama aad ka mid ahayn dadka si toos ah madaxweynaha u weydiinaya su'aalooda muwaadin aad tahay xaqna u leedahay in madaxweynahaada su'aalo weydiiso maxaad jeclaan lahayd madaxweynaha oo su'aalaha hal iyo laba ah inaad weydiiso warbaahinta qaranka u marsiiso horta marka ugu horeysa madaxweynaha iyo dhammaan dadka xilka haya waxaan salaan sida muslimka diinta ugu dirayaa salaan guud ah teeda kaleeto waxaa ka codsan lahayn anaga maadaama aanan arday teeda kale iskuulaadkeena xaafadeena kala fog yihiin waxaan jeclaan lahayn dhammaan madaxweynaha iyo dadka xilalka haya inay noo sameeyaan xuquuqna ay noo sameeyaan xuquuqdaas oo anaga waxa u baahanahay in loo sameeyo basas teeda kale waxaan ka midnaan ardayda kaleeso imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 8aad iyo form 4 dhamaan ardayda kaleeso xaarna in xuquuq loo sameeyo xuquuqdaas oo ah in maadooyinka si sax ah loo saxo teeda kale taa aanan la arag arday si walba aqoon ay u liidato balse waxaa jirta maadooyin badan in la arko arday ay ku dhaceen maadooyin yar arday ay ku baaseen marka waxaan rabnaa marka maadooyinka sas u badan ardayda lagu rido inay samicnaha ay xuquuq si sax ah u saxaan teeda kale tan basas ay ino sameeyaan teeda kale imtixaanaadka dowlad aniga fasalka iskuulka keenay kuma galno iskuulka ila ku galna marka laga yaabo in iskuulka dhaadheer ay ku soo aadan ardayda marka waxa ka codsanaynaa in ardayda iskuulada kale ku galeysa inay u sameeyaan basas teeda kale iskuulka keenan ma lahan bas inay u sameeyaan basas aniga oo naga fudiyo iskuulka wabasta na gula ayaa wajinaya ardayda Soomaaliyeed oo dabcan imtixaanka shahaadiga ardayda galaya kamida fasalka 8aad ee dugsiga dhexe waxa aad u codsatay dabcan arimaha
ana itxaanka in dawladdu ay wax ka qabato madaba ay tahay shahaadi ee waxa dawada barnaamijkeena ayad wili markaas ina ku jirnaa oo aan dadka shacabka ku diyo su'aalahooda ee markan waxa jecelaa inay soo dhaweeyo muwaadin kale oo asuuna kamid dadka aan nasiib ku yelan inaan kulano ee adoo maasi soo dhawow ee waxa rabnaa inaan ku diino ee bal madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta wajahayaa boqolaal shacab ah kuwaas oo si toos ah u diin doona ee su'aalo ka fool ka fool la kulmaya marka madaba ka mid ah dadkaasi muwaadin aad tahay maxaa su'aalaha oo hal iyo laba ah oo jecelaa inaan weydiiso madaxweynaha dalka aad iyo aad walaal waa dhowahay aniga madaxweynaha waxaan ku xusilay in laamiyaasha inuu noo dhiso waayo subaxdii markaas soo tagno burburka laamiga inaa wadooyinku nagu xumaan ama biyo xiraan waxyaaba saasaa dhici kara aniga codsigeyga wuxuu yahay madaxweyne inuu noo dhiso wadooyinka waataermaha wadooyinka wax ku weydiilayd in isbeddel lagu sameeyo maxaa kala jeclaa inaa madaxweynaha weydiiso wallaahi waxyaaba badan way jiraa laakiin aniga wadooyinkaas muhiimadeeda aniga taas shaksiyan sen aniga waxa ka hadlay wadooyinka inuu noo dhiso madaxweyne thank you waa maasiya ee muwaadinkaas asagana arrimaha wadooyinka ayuu ku nuuxsaday oo magaalada caasimadda ee Muqdisho in markaas isbeddel lagu sameeyo isagoo dabcan sheegay dib madaxweynaha uu la kulmay inuu weydiilahay in wax laga bedelo magaalada wadooyinkeeda waa maasiya muwaadinkaas mar kale waxaan jeclaanaa inaan soo dhaweeyo muwaadin kale oo asuguna ka mid ah dadkan kula kulanay halkan suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo maasata muwaadin warbaahinta qaranka Soomaaliya ku soo dhawoow madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta wajahayaa boqolaal shacab kuwaas oo si toos ah qofka ku fool su'aalo weydiin doona maadaama dadka saad ka mid aheen maxaa su'aalaha hal iyo laba oo jeclaan inaan madaxweynaha weydiisto marka ugu horreysa horta halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Somali National TV marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud talabaad haddii ii suurto gasho inaan madaxweynaha maanta fursad u yeesho oon su'aal weydiiyo waxaan weydiilahay mudane madaxweyne magaalada roob badanaa ka da-ay magaalada waa muxuu ahaay waxaa ka jira muxuu ahaay wax la yiraahdo way kala xiran tahay marka waxaan codsalahay ama aan dhihi lahay in wadooyinka iyo magaalada la isku furo oo shaqadii ay noqoto shaqo routiin ah aysan noqon jasti wax laablakac ama sobood ah marka in qof walba waa ogaan shaqo adaga haysaa muxuu ahaay waddanka dhib badan uu kasoo kabanayaa oo kugu ammaanaynaa nabadgelyada way kasoo hagaagaysaa aad iyo aadan u ammaanaynaa marka waxaan codsanaynaa maadaama shacabkii aan ahaanay siiba qurbajoog ah aniga maadaama qurbajoog ah waddankan wax badan aan ka maqnaa muddo badan aan kusoo noolqonaya waddankan laxjaxalo badan aan ka qabno waddanka inuu soo hagaago caruurta kusoo ceshano marka waxaan codsanaynaa arrimaha wadooyinka marki laga tago waxaa kala jeclaanaya madaxweynaha weydiiyo su'aal kale su'aal kale haddaan madaxweynaha weydiiyo waxaan jeclaalahay muxuu ahaay maxaa kaaga qorshaysan muxuu ahaay in dadka soomaalida qurbaha ku nool sidii waddanka dib loogu soo celin lahaa wamaasiya ee muwaadinkaas laba su'aal oo aada u muhiima ayuu ka dhawaajiyey kuwa oo la xiriira dadka muwaadiniinta ay ku xayiran dalalka dibadiisa oo ay ka mid ah dalka Suudaan oo colaada ka dilaaceen waxaa kaga qorshaysan madaxweynaha iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan in markaasi wax laga qabto wamaasiya muwaadinkaas si toos ayaana barnaamijkeena dawda ula socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed SNTV sidoo kale Muqdisho codka jamhuuriyadda ayaad naga daawanaysaan inagoo weli markaasi dadka shacabka aragtidooda wax ka weydiineyna waa maadsan tahay muwaadin kale ayaa markaan ugu soo biray ku soo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed markii xigta madaxweynaha maanta wajahaya boqolaal shacab kuwaas su'aalitas weydiinaya maadaama aad ka mid dadka madaxweynaha maanta la kulmaya nasiibka u yeeshay in su'aalaha wax weydiiyaaba laakiin warbaahinta qaranka ayaa kula joogta maxaad warbaahinta qaranka marsiila su'aalaha hal iyo laba si toos ayaana shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya niyo madaxweynaha horta magaciiga Sikariyo Cumar Cismaan baan lahaa ani mootola ahay madaxweynaha su'aal hal su'aal baan weydiin lahaa wadooyinka oo meeshaan u dhow madaxtooyada iyo wadooyinka meesha ciidanka wadooyinka xiran biyo ma leh si kasta oo roob u da-o biyo xireenaha loo sameeyey laakiin anaga wadooyinka shacabka ay maraan hadda ani mootola ahay mootadana lacaga ka dhiibaa oo bisha canshuur baa ka bixiyaa meel la maraayo ma leh dhiiqada wax yar kadib waxaa arkaysaa jid hadda la maraayo waddo hadda la maraayo oo ciidan iska fariistay oo iska xiran waa xirantay ugu dhaa wadooyinkaas oo maxaa kale su'aal labaad weydiinayna su'aal kale wamaasan yahay dabcan muwaadinkaasi waxa uu asna aad u dalbaday in markaasi uu wax laga qabto arrimaha wadooyinka
barnaamijkeena ayaa wali ku jirnaa Cabdirashid Rashka oo markaas ay timinta tooska qaybta kale ayaan jeclaalahay inaan asna soo dhaweeyo markaas Cabdirashid oo qaybti hore waxaan joognay wadada Makkah Al Mukarrama imika waxaan joognaa degmada Xamarweyne waliba suuq ayaan ku soconaa waxa ku muuqanaya goob ganacsi gaadiidkii oo dadka qaadaya shaqadii caadiga ah ee bulshada oo socota bal dadka sida ugu dhiiran yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka tooska oo bilcinaa su'aalaha weydiinay dibsi gaar ah xamarweynaha ku soconaa ka ama sidahay hanad dabcan marka laga hadlayo bulshada aan la kulanay waxa jira dad badan oo wali aan u helin fursado oo hareeraha wadooyinka taagan in madaxweynaha ay la hadlaan su'aalaha weydiiyaan dadka hanadoo waxa isku jiraan xitaa kuwa yar yar oo kabaha caseeya ama kabaha baarusha kuwa sidoo kale dabcan warata ah oo gaar gacmo wata kuwa baayaha gaarka qaba iyo dad gawaarid wata marka qof kasta wuxuu doonayaa su'aasha ka dhex guuxaysa in madaxweynaha uu weydiiyo waliba arrinta cajiibka waxa dhacday sidoo markii su'aasha ay weydiiyaan madaxweynaha in gadaalna aragti la socoto oo ay ka mid tahay waxaaba u qabsoomo iyo inay ku biirnaayaan waxaaba xaq la heli karo waxa cajiib ahayd dadka halkan jooga qaarkood waxa dhibaato weyn ay ka muujinayeen xaaladda ka taagan Suudaan oo ay ka codsanayaan dabcan wax ka dowladdu wax ka qabato iyadoo ogtahay in dawladdu dadka ay soo daabulayso dadka halkan la keenay waxa kale cajiib ahayd arday halkan joogay oo dugsiyada dawladda ay gacanta ku hayso ee dhigta wax ka barta haddana qaarkood waxay codsanayeen basas inay helaan baahidooday taabtay dawladdu kale aad u shakeeyeen marka dadka waxa moodaa wali aanado inay u baahay u qabaan inaan mikrofoonka aan dabcan warkooda siino si ay su'aalo weydiiyaan diyaa madaxweynaha qaranka waa taadirshid ayaan ku sii wareejinayaa oo si tibinteena waxa nooga dhiman uu nagu sii dhameystiro iyadoo wali ay jiraan boqolaal shacab oo kuwaas oo jeclaalaya madaxweynaha ay su'aalo weydiinayaan ay ama san tahay hanad karama dawdiyaal iyo dhageystayaal waxa naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya sidoo kale waxa naga dhageysanaysaan radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya barnaamijkeena waa kulan dadweyne oo aan u siin doono fursado muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay su'aal toos ah ay weydiiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawow adoo igu soo biiraya toos wax lagaaga daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed sidoo kale wax laga dhageysanaya radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya magacaaga igu bilow maxaa jeclaan lahayd madaxweynahaaga Dr. Xasan Sheekh Maxamuud weydiiso bismillaah magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Maxamuud dhalinyarada jaaj ku shaqeysta gobolka Banaadir ka mid ahay canshuurta si bilow bixiyo madaxweynaha ولو شغلي سهين وضوء بنادي رأيت هاي وحكى عصنا إن سيدي جب مركو ربي ما دو قبل بنادي بدنا ودوين كسب مسين وحكم هذا ودوين كاس أفسيونة سيدو كلات مدير سيدو كلات ماشي غير هذا في تون أكتوبر وحكم هذا دالو وحكم هذا علقلو مرك مدحونا جمهورية دا ولو شغلي سهين وقدمي قبل كشغلي استهاي إن وكل حسابتم انت سعوا شل لهم مدعوينها سيدو كلاتي شغل وهاي قد وفي عنتهاي وانا كوا كبقوا قادنينا باكرتي طبعا مدعوين ميك حافيس كو حدود جوغا مدقل والسند بل محا عركتيا وحابا اقب صومي مدعوينها محا سيدو وحابا اقب صومي حكا ميدا سيدا والله دولد دولد البطمات وحبا يغبتا دولد دان هدر سند وكل دوان لقارين كل دينا عمانكا وحوين oo gobolka Banaadir iyo gobolada Waqooyi waxaan ku bogaadinayna shaqada madaxweynaha inuu sii laabo laakiin waxa loo baahan yahay gobolka Banaadir maadaama amniga hadduu sugay shaqada oo ismaha waa inuu ayna lagu daraa ilaa caasimadii waaye meeshan haddana gobolka Banaadir annaka ku nool marka magaalada sidoo waxa sii madaxweynaha inuu gobolka Banaadir kula xisaabtamo gudoomiyalka degmada ay shaqeeyaan wada jiifo waa gudoomiyo walba intuu meel xirtay oo haddana meeshii lamar lahaa intuu xirtay ayuu meeshii goolaha uu ku leeyahay mar suurtagal ma wadooyinka casriga ah wadooyinka inaga la furaha madaxweynaha shaqada uu ahaa inuu ku bogaadinayna hasi laba laab ama sitaa aad ma sii yahay waxa uu ahaa dabcan muwaadin Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqeysata gaadiidka bajaajka magaalada Muqdisho waxa uu weydiiyay su'aal muhiim ah oo ku aadan dabcan dibuliska wadooyinka dabcan si looga faa'iideeyo muwaadin Soomaaliyeed marka waxaan jeclahay qaybta hooyooyinkeena soo dhaweeyo hooyada Soomaaliyeed hooyada joogta dabcan qaybta hooyooyinka waxay wadiin doontaa su'aal kooban madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoona ay dabcan ay weydiinayaan waxa joogta dabcan gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed soo dhawow oo ah runtii muwaadin Soomaaliyeed toos wax lagaaga daawanaya TV-ga qaranka barnaamijkeena waa kulan dadweyne waxa marti ku ah madaxweynahaaga qaranka Dr. Sheekh Maxamuud adoo magaca ku bilaabaya maxaa jeceshahay in madaxweynahaaga weydiiso
السلام عليكم مقعي وحمد عبد الله حسن أهلا وسلام يا دبوينها أنت داون يا صح مدحبينها هذا يا سلام يا أتقني مدحبينها درك سوماليا وحن لي لها قولها نولاده مدحبينها وحق لو قعد صلناها إن شاء الله دو إله كرا النقضة ساكين تدد كان لباتيسن وبيها قريها وقلعي إنو كبت باديو مدحبينها درك سوماليا وعينها ونفسيها الله قولي قيرنا على سيو وحقرين قصي وقود السلهين إنو دلك إيدك إنك سأوح أور وقد حدن أو مساكين تقوصي waqti inta aad igtiin ee imika madaxweena wuxuu xafiiska joogaa muddo ku dhawaad 4 sano ee sanadku ma dhamaanin koobaad maxaa isleedahay madaxweena xasheeq maxamud uu qabtay maasha allah madaxweena inta uu qabtay anaga baa uga jeednaa ee cid indhaha la ma jirto qof walba Soomaaliya waxa uu soo muuqdan ee hormarka uu sameeyay waxaan rajaynayaa inuu hor u sii wado insha allah aad ma san tahay dabcan waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed runtii waxa ay sidoo kale ay ku birisay ee su'aalihii hor la weydiiyey madaxweynaha oo kamid ah ee burburka wadooyinka maadaama lagu jiro xil roobaad ee dadku badankoodna ay ka cabanayaan wadooyinka ee biyaha ay fadhiiseen oo roobku ay sameeyeen biidhiga ee wax laga qabto ee wali waxa daawanaysaan barnaamijkeena kulan dadweyne wuxuu ka geemanaya ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxaan naga dhigaysanaysaan radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho barnaamijkan waxa marti ku ah waa kulan dadweyne su'aalaha waxa la weydiinaya ee madaxweynaha ee jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo su'aalo weydiinaya waxaan jeclaa markan qaybta inaan aado dhalinyarada ee bajaajka wiilka masuulka weynaya ee wuxuu ka mid yahay dhalinyarada sidoo kale ardayda wuxuu ka mid yahay magaalada Muqdisho oo ku shaqeysata gaadiidka loo yaqaan bajaajka waxa laga daawanaya TV-ga qaranka waxa barnaamijka marti ku ah madaxweynaha waa live waa toos madaxweynaha qaranka jooga Xasheekh Maxamuud bal madaxweynahaaga maxaa jeceshahay oo su'aalna weydiiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idin salaamaya baa TV-ga qaranka aad baa salaamaya madaxweynaha sharafta badan mudane Xasan Sheekh Maxamuud mudane madaxweyne waxaan ku weydiinaa su'aal ah oo adiga ku celcelin jirtay marka aad banaanka joogtay mudane madaxweyne waxaan ku weydiinaa su'aashadina waxay tahay madaxweyne adiga horey ama shakhsiga adiga horey waxaa ku eedeyay jirtay safarada dibadda aad u badan yihiin adiga hadda markii loo eego inta 4 sano ay dhamaanay safarada dibadda aad u badan yihiin waxaan ka codsanayna shacabka Soomaaliyeed inaan safarada dibadda waa shaqo qaran wax walba wadan walba ala kulanto waxaan ka wada hadal wadan heebel waxaan ka wada hadalnay arrimaha waxbarashada inay xog saarno wadan heebel waxaan ka wada hadalnay arrimaha ciidamada inay xog saarno iyo arrimaha wax walba oo aad kala hadasho dowlad walba waa inaan noo shaacisaar maamulka madaxweynaha aad baa baasantaa maxsada ee dabcan ay degin muddo sanadka aan la gaarin ee imika xafiiska madaxweynaha uu joogo sanad oo ma dhamaanin muddo kooban maxaa isleedahay madaxweynaha uu qabsameen madaxweynaha horta waxyaabo badan oo qabtay muddo sanadkan aniga ma ahayn horta markii runtii laga hadlay taageera dawladda hadda jirta ma ahayn laakiin hadda waqtigan justii la joogo ama sanadka la joogo waxaan ku qasbanahay dawladda inay taageero waxaan ka arkay wax qabad fiican magaaladii caasimadda oo aad bay horumar sameeyayso amnigii oo aad u fiican yahay shacabka Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yiri wax walba oo waddanka ka socdo madaxweynaha oo ku dhiirigelinaya la dagaalanka kooxaha qabaarishta mar walba waxaan leeyahay madaxweyne hadii aan shacabka Soomaaliyeed oo kulan garab taaganahay la dagaalanka xaq jirta aad uma sii yahay dabcan waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed waxa uu weydiiyay su'aal muhiim ah isagoo Phoenix ka baxsaday waxaaba u qabsomay madaxweynaha ee jamhuuriyadda soo dhawow wali waxa dabcan soo badanaya dhalinyarada da'da yar maadaama 75% bulshadu ay tahay dhalinyaro kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska ee dalkeena ee dabcan magacaaga ugu bilow taas waxa laga gadaawanaya TV-ga qaranka sidoo kale waxa laga dhigaysanayaa Muqdisho madaxweynahaaga ee jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa weydiinaysaa hadii madaxweynaha leef dhisa oo su'aal weydiin lahaa imika su'aalaha madaxweynaha ka dabcan ay kaaga jawaabi doona maxaa jeclaan lahayd in madaxweynaha weydiiso waxa weydiin lahaa horta maadada koowaad shaqada dhanka shaqada dhalinyarada 90% wadanka waa dhalinyaro waxaan weydiin lahaa inaan shaqo loo sameeyo dhalinyarada oo fursad siiyo waxaad aragtaa dad oo shaqalaan ah jaamacado ka soo qalin jabiyey ama shaqayaalaha ama xirfado kala duwan ka saay oo haddana shaqalaan ah oo guryaha iska jiifo oo shaqo aan helin markaas waxaan weydiin lahaa inaan 90% dhalinyarada shaqada loo abuuro waa kartay muddada imika ku dhawaa sanadka ah ee madaxweynaha xafiiska uu joogo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isleedahay madaxweynaha uu qabsameen waxyaabo badan waa qabsameen anay taas ii sheegay haddii manaa kama hadlayo waayo qof kasta meel imaado waxa waayo waxnu u hagaajiyay waxnu u sheegay ka manaa ka hadlayo laakiin madaxweynaha mashallah intuu joogay wax badan isbedelay maadaama ishee suuqa ee abdalka masuulid ka saaran oo isbedel keeno masuuliddaas isiga saaran tahay tan kale waxa dhihi lahaa ishee hadda dhanka aniga waxaan ka hadlayaa dhanka dhalinyarada aniga maadaama dhalinyar ahay waxaan dhihi lahaa dhalinyarada shaqada si fiican manaa ishee dhanka shaqada loo abuuro
بسم الله magacaygu waa mahad abdullahi ahmed madaxweynaha aad iyo aad ayuu u mahadsanyahay waxyaalaha uu qabtay amniga magaalada caasimada iyo waxyaabo badan uu qabtay marka waxaan aad iyo aad u jeclaalahay diiqada iyo darxumada magaalada dhaxtaal iyo nadaafad darrada inuu wax ka qabto kuna amro gudoomiyaha gobolka banaadir aad iyo aad u mahadsantahay xukuumadda iyo dhammaan dowladdan aad iyo aad aan bogaadinayaa muddada iminka ku dhawaa sanadka ah ee xafiiska iminka uu joogo xasan sheekh maxamuud maxaa isleedahay madaxweynaha way u qabsameen wallaahi wax badan la dagaalanka qawaarijta iyo amniga magaalada muqdisho aad iyo aad u wanaagsan iyo waxyaabo badan oo aan hore u dhicin magaalada muqdisho aan laga filin ayaan aragnay marka aad iyo aad aan u bogaadinaynaa madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay waana ka filaynay saan iyo kasii fiican insha allahu tacaala muqdisho la tartanta caasimadaha caalamka ayaan aad iyo aad insha allah u rajeynaynaa aad iyo aad xukuumadda iyo dhammaan iyo ra-iisul wasaare aad iyo aad aan bogaadinaynaa qolada dhibaatadan wadda iyo mooshinkii dhibaatadan waxaan rajeynaynaa inay ka waantoobaan dalkan horumarkiisa inay ka qayb qaataan aad aa umahadsantahay aad umahadsantahay wuxuu ahaa dabcan muwaadin kale oo runta su-aal weydiinay aad umahadsantahay barnaamijkeenna oo ku aadan kulan dadweyne oo su-aal lagu weydiinayo madaxweynaha jamhuuriyadda iminka waxay ku soo biireen in kale waxaa sii rabnaa inta oo macnaha maxallaha oo noosu shaqeeya woona maadsanya madaxweyneena xasan sheekh maxamuud annagana waxaa u wadnaa ducaa wadnaa soo hooshiis u guto waajibaadkiisa aada soo baxo aad u mahadsan yahay muwaadinka soomaaliyeed oo runtii duco iyo sidoo kaleba su-aal weydiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada muqdisho barnaamijkeenna waa kulan dadweyne waxaa dabcan nagala qayb qaadanaya oo barnaamijka aan ku weydiin doonaa su-aalo anigoo jecel qofka ugu dambeeya inaan siiyo dadweynaha ilaga jooga halkan wiilka soo dhawow qofka ugu dambeeya dabcan iminka siin doonaa adoo dabcan iminka magaca ku bilaabaya weliba waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda waxa soo baranay dugsiga hoose dugsiga dhexe dugsi sare marka soo dhawow bal tas wax lagaaga daawanaya t v ga qaranka madaxweynahaaga maxaa isleedahay soo weydiinaysaa awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu t v-ga qarankana waa u mahadcelinayaa iyo baadan la shaqaysa madaxweynaha shaqadu waayo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu bogaadinaya inay shaqadu horta mar walba ay inuu ilaahay u fududeeyo mar walba dardargeliyo waxaan kale la dardaarmayaa inuu madaxweynaha asigana maadaama hadda muddadiisa halka sano hadda ay dabayaaqa tahay oo gabagabo ee tahay uu muddo hal sano ay ku socoto waxaan u rajaynaya inuu hawshii ilaahay u fududeeyo waxaan kalaan ku dardargelinaya inuu waddankana wax u qabto oo mar walbana maxaa la yihahdaa dadka soomaaliyeed ee waxyaabaha bulshadu ay u baahan yihiin weliba adeegyada bulshada ay u baahan yihiin sida wadooyin